iyadoo ololaha doorashada golayaasha deegaanka ee Soomaaliland ay maalintii afraad ka socdaan guud ahaan Soomaaliland ayaa waxa maanta isku soo baxay fagaaraha khayriyadda ee magaalada Buur ee taageerayaasha urur siyaasadeedka dalsan kuwaasi oo ay horkacayeen musharaxiinta urur siyaasadeedka dalsan uga sharaxan degmada Buur isla markaasina watay gaadiid fara badan oo ay ku xardhan yihiin sawirrada musharaxiinta golaha deegaanka uga sharaxan urur siyaasadeedka dalsan ee degmada Buur waxaan taageerayaashaasi lulayeen calamada astaanta u ah urur siyaasadeedka dalsan ee midabada cadaanka iyo cagaarka musharaxiinta iyo taageerayaashooda ayaa khayriyadda la isugu soo baxay ee fagaaraha bannaanbaxyada magaalada Buurama ku soo galayay gaadiid iyo shacab wata calanka dalsan iyo sawirrada musharaxiintooda musharaxiinta iyo taageerayaasha urur siyaasadeedka dalsan waxaa ololahooda maanta kala qayb galay dadweynihii isugu soo baxay fagaaraha khayriyadda magaalada Buurama guddoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka dalsan sacad sheekh cabdiraxmaan qaadi maamulka degmada iyo ka gobolka ee urur siyaasadeedka dalsan oday dhaqameedo iyo qaybo fara badan oo ka mid a waxgaradka taageersan urur siyaasadeedka dalsan dadweynihii isugu soo baxay fagaaraha khayriyadda ee magaalada Buurama waxaa hadallo guubaabo iyo dhiirigelina u jeediyey guddoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka dalsan sacad sheekh cabdiraxmaan qaadi isagoo tilmaan ka bixiyey musharaxiinta ururkooga dalsan uu ka soo sharaxay golaha deegaanka ee degmada Buurama waxaana ka mid ahaa hadalladiisii sidoo kalena waxaa iyaguna ka hadlay fagaaraha khayriyadda ee magaalada Buurama ee maanta ay isugu soo baxeen taageerayaasha urur siyaasadeedka dalsan qaar ka mid a madaxda dhaqanka ee degmada Buurama iyo musharaxiinta golaha deegaanka uga sharaxan degmada Buurama ee urur siyaasadeedka dalsan waxaana ka mid ah hadalladoodii taageerayaasha iyo musharaxiinta urur siyaasadeedka dalsan ayaa waxay maanta ku soo bandhigeen fagaaraha khayriyadda ee magaalada Buurama ciyaar dhaqameedyo ay ka mid yihiin ciyaaraha awulwulaha dhaantada gabayo iyo buraanbur صبر خيافتكم دعيهم كبكم دموا
si kastaba ahaatee musharaxiinta iyo taageerayaasha urur siyaasadeedka ee dalsan ayaa maanta ku soo bandhigay fagaaraha la isugu soo baxay ee magaalada boorama taageerada ay ku leeyihiin musharaxiintooda degmada boorama kuwaasi oo buux dhaafiyey fagaaraha la isugu soo baxay ee magaalada boorama urur siyaasadeedka dalsan ayaa noqonaya kooxdii afraad ee taageeradooda ku soo bandhigtay gudaha fagaarayaasha degmooyinka gobolka awdal ururka dalsan ayaa taageerayaashiisu khamiis walba ay iskugu soo bixi doonaan bannaanbaxyada ololaha doorashada golaha deegaanka ee ka socota somalilan inta ka horeysa 8-ka bisha noofembar oo ay dhici doonto codbixinta loo tartamaya ee lagu kala hadhi doonaa. Haashim Sheekh Cumar Good, Somali Sat TV, Boorama.